gudoomiyihii iscasilay ee guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland Guleed Saalax oo maanta hadal ka jeedinayay munaasabad uu xilka ku wareejinayay islamarkaana ka qabsantay magaalada Garoowe ayaa madaxweyne Dani waxa uu ku dhaliilay in aynan ka go'nayn hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland ay ku gaareysa doorasho qof iyo cod si looga dhabeeyo higsiga dimuqraadiyad buuxda oo Puntland ay ku tilaabsato. Waxa uu sheegay in ay madaxweynaha ay isku fahmi waayeen hannaanka hirgelinta doorashada qof iyo cod iyo sida lagu gaarayo, isagoo hoosta ka xariiqay in madaxweynaha uu kaga digayo in uu hor istaago geedi socodka Puntland ay ku gaarayso nidaamka dimuqraadiga ah ee dadku ay soo dooranayaan mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowlad goboleedka. Baahida wax ka qaban karaa waa dowladda, miisaaniyad baan noogu jirta, ma lahayn miisaaniyadii, iyaduna waa cilad kale runtii aan u dhigay madaxweynaha isla fahmi waynay iyo madaxweynaha laftigiisu kuma qanacsanaysa anagu shaqeynayna hadaan ugu doonahay. Anagu waxaanu ku shaqeynaynay waxay ahayd wixii xeerarkii iyo kitaabkii aanu marnay. Marka madaxweynuhu madaxweynuhu ku qanacsanayn gudoonka iyaga shaqadayadii aanu mad u haynay, anaguna aanan ku qanacsanayn caqabadaha oo inta isu soo taray oo waxba laga qabanayn. Haddii inaanu u turnaan go'aansanay proseska, hay'addu waa dhisan tahay, xirfadeedii iyo shaqaalaheedii iyo tayadeedu u dhameystiran yihiin, ururadii waa jiraan, meesha caqabadu ku jirtay waa shaqada xukuumadda. Marka waxaan rabnaa madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay proseska in la bilaabay xilligii uu maaragtay madaxweynaha ahaa, weliba guulo degdeg laga gaaray. Waxaan rabnaa inaysan dhicin dayaca hadda ku jiro, dhinaca dowladda kaga jiro inay sii socoto. Haddii kale waxaa la gaarayaa heer dayacaas uu jabiyo proseskii ama uu fashiliyo, taasna ma rabno inay dhacdo. Munaasabad ka dhacday magaalada Garoowe oo maanta ay xilka ku wareejiyeen gudoomiye Guleed Saalax iyo ku-xigeenkiisii ee hoggaaminayay guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa hadallada mas-uuliyiinta ay jeediyeen waxaa laga dheehan karay inay isku casileen sababo la xiriira cadaadis kaga yimid dhinaca madaxtooyada, islamarkaana ku aadan qaabka loo gaarayo doorashada qof iyo cod iyo inuu jiro culays badan oo la saaray mas-uuliyiintaasi sida hadalladooda ay kaga dhawaajiyaan. Xulin cadde CBA Muqdisho. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.